كدب جوانكا مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو يسجعلي دلشد دلكا مريكن كام نقان كرا قضب دستوريا وربحنا رنتاسي كسابسن وحاينو دياري وريهنا سليبان حاجي أحمد راجي دستورك كميل جار كي دلك وحشرودا كمحريو إن موادن كهستار لبض دلشة أو حلال سركا قبن كرا دلك سيدا مدحويني رزل زاري يقدومي بارلمان marka laga soo tago dastuurka Soomaalida ku nool gudaha dalka ma jecleystaan in qof ka heysta dhalasho wadan kale oo xil ka qabta dawladda oo waxay u yaqaanaan diaspora waxa laga aaminsan yahay qofka heysta dhalashada dal kale inay san daacad ka ahayn in wadankiisa wax u qabto waa aragti inta badan dadka gudaha ku nool ay qabaan madaxweyne farmaajo oo hadda xafiiska jooga 2-6 bilood waxa uu gudu heystay dhalashada dalka Mareykanka balse si iskiis ayuu u doorbiday in jinsiyadda labaad uu celiyo كودي بشان أغوستو أي مدحتوية دا شاعسي إن مدحوين فرماجو ديبو عليي للاشادي مرايكن كام دربابا سؤالو أي لغا كيناي بل سفيلا سوماري وحاي شاكتاي إن مدحوين أحا إساق أوغرتاي إن جيسية دا لابادو عليي يدا وسمتاقا بين دستور كدالكا سؤاشو وحاي تحاي قوآن كمدحوين أحا من نغن دونا قضب دستوريا ودوميها ورد بشاريات كسوماريات إسمان تهليل شاتح أو لحظة سومالي كابر تي في أي سودوي قوآن كي مدحوينها الله وسودوي دينا arimaha runtii markaad fiirisana dastuurka qabyada ah ama Soomaaliya dastuurkeedu waxyaabaha ugu xulus oo markastaba qodobada hortaagnaa doodaha dhalinyarada waxyaabaha jinsiyadda ayaa ka mid ahayd yaa ah Soomaali marka arrintaas oo jinsiyadda runtii haddii ay hadda tallaabo la qaado ay noqoto in maaragta dadka Soomaalida oo badan joogto badan ay dowladdana qayb ka yihiin arrintu madaxweynaha uu sameeyay isdhihi karo waa u horseedi kartaa in lagu daydo waxaa soo dhaweyneyna waaye maxaa yeelay markastaba qofka jinsiyad kale marka uu qaato macnaheeda maaha in la iska siinayo sida shahaado waxbarashee waxaa loo dhaarinaa inuu dacad u noqdo sharciga waddankaas uu leeyahay iyo calanka waddankaas uu leeyahay marka qofkii iskuma haysan karo laba jinsiyadood si u difaac laba qadiyadood oo kala duwan ومرك قاركو دعي كرت إن إسكوري ماذا مركا أريد أسود وين إنه واي أو أنا دير كذا أقويه أن عبد الكريم ضاب يرى أو حل وسير كسو قبتي دولة جبلات كاهير شبلة أي قبا إن دستور كلو عضيو قضب كم ممنوع أيه إن حل وقبتو قفهستا لبا جنسي ضد ذلك مرك إنك بسبور كلوتة أو علشان ما لحد كي هاي وحوي ذلك بريورتي وحوله أما كوة متك أو بسبور كيسوتة أما دلشيس أو تا كوة kan gacow noqona second gacanta labaad noqona marka waxay ku fiicnaad oo saxahad in maarta calashan dastuurka ay ku warantahay lagana ay calashan lagana dhabeeyo oo ay ka hirgasho in aan qof aan wadan qof calashan dowlad kale aan ugu yaraan xataa haweenka soo guursay inuu san maarta uusan soo fuulin saxa saxad umada looga talinayo sida saa sax article qodobada la dhaqaaji weyna koow ka noqona sababtoo ninka qoraa waxaa la arkaa ama maartay inta badan dhaqaalaha lagu qorayo dastuurkan waxaa bixiya maartay ajnabi ah bixiya cid marka qoreyso gacanta ku heysa qodob ayaga qusaynaa meesha ka saaray ma qorayaan cid kale oo madax banaan oo Soomaalinimo iyo Soomaali oo organizer oo maartay hursa geli kartaana ma jirto oo fursad u helaysa marka meelaha aan laga dhaqaaqayn inay ku ka noqonaysa Cabdiqaadir Ibrahim Sheikh Nuur waa bar jaamacadeed waxa uu aaminsan yahay in muwaadin ka dhalashada kale heysta inuu u soo shaqo tagay Soomaaliya waana xaqabad laga sugeyn marka qofka hadii la yiraahdo hadii aad u baahan tahay in aad dalkaan ka naqato madax sare waa inaad baasaboorka shee meel soo dhigataa oo hal baasaboor ku koobnaataa wuxuu dareemi lahayn lahaanshiyo wixii dalka ka halaabaan in asiga shakhsiyadiisa ka halaabayaan laakiin saxda waxay la tahay qof dalka ka dibadiisa fadho ee gacan togaalaysanaya ee wixii xumaato iyo wanaagba aysan waxba u dhibeynin ayuu noqonaa marka waxaan qabaa aniga ali ahaan in taytalada ugu sareeyo ama jagooyinka ugu sareeya ee dalka in laga saaro qofkaas in yaani sharcigaas lagu daro dastuurka dib u eegis hadda lagu wado in lagu daro qabi qoraalka inuu san qof laba baasaboor haystaa uu san noqon karin xilalka ugu sareeya uu san qaban karin waxa ila taahir asmaalka hadda ay haystaan qurbo joogta madaxdana oo hana inay tahay wadamada shisheeye ay aad isugu halaynayaan ay Soomaaliya ay ka dhigeen meel yaani safar shaqo loo soo aado kaliya qofka markuu shaqadiisa u dhamaato huna uu dib ugu laabto marka waxaan u baahanahay Soomaaliya oo loo soo shaqo tagin Soomaaliya oo aan qarash iyo mataqaana laga soo raadin Soomaaliya oo marka xilka laga dego aan laga dhoofin Cabdi Xakiin Muhiidiin Sheikh Cali waa dhalinyaro gudaha dalka wax ku bartay waxa uu dib u meelaysaday aragtida ku dhalatay markii uu ogaaday in inta badan mas'uuliyiinta dawladda ay haystaan jinsiyad labaad waxa way kan ka walsanahay waa mar walba
waxaan u bixiyayba dhiirigelinta tahriibka anigu markaan akriyo dastuurku dastuurka aadaan u akriyaa sababtoo ah markaan fiirino kani hoos ugu hooseeya haya dowladda hadda jirta waa nin ii sheeg baasaboor ajnabi wata waabas waxay noqotaba applicationka koowaad ama waraaqada koowaad lagu soo gala oo ay sheeg maxaa la yidhahdaad inaan dowladda meel foo ka gaarta aad rabto marka mar haystaa baasaboor hebel ama ahaado yurub ama ameerika ahaado golaha fulinta iyo golaha sharci dejin intaba waxaan ognahay inay haystaan baasaboor ajnabi ah waaba kan ku taagay in dastuurkan la dhammaystiro qurbujoogu anuu isheeg maxaa la yidhahdaa isheeg maxaa la yidhahdaa waa dad xaq leh qofta markay inay codayso rabto ee isheeg maxaa la yidhahdaa u fasaxanta inay codayso waxay u fasaxanta kale in la doorto oo xil loogu magacaabi karo ama xil isheeg maxaa ay qaban karto ama la dooran karo laakiin nin labaatan iyo koo sano ka hor deegaankan ugu dambeeyey ama dalkan ugu dambeeyey oo hadda muddo saddex bilooda inta kambeynka rasocday oo barnaamijka rabo intuu xamar joogo rabo inuu xilkaas weyniga badan la qabto waa kan isheeg maxaa la yidhahdaa u baahan in laiska fiiriyo dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ayaa dhankooda qabaaragtay lamid ah bulshada kale ee la xiriirta qodobka jinsiyadda iyo dastuurka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka cusmaan tahil shaatax ayaa soo jeediyey in qodob dastuuri ah laga dhigo jinsiyadda qofka xildoonka ah annaga bulshada rayidka daannahay arrimaha ugu muhiimsan aas leenahay runtii doodo badan sifaaxa loo geliyay talo badan ha laga arooriyay waxaa ka mid ah arrinta jinsiyadda ka mid ah maaha oo keliya maaragtaa dadka labada baasaboor haysto ama dadkii qaxootiga dagaaladii ka cararay dhalasho ka qaatay wadamadii ay qaxootigii ku tageen balse waxaan ogsoonnahay in kenya maaragtaa waqooyiga bari ee kenya dad soomaali ay ku nool yihiin zoonka liibaan zone 5 ethiopia dad soomaali ay ku nool yihiin maxaa xadidaya dadka soomaaliga jamhuuradda soomaaliya ku nool iyo dadkaasiitay qaabka jinsiyadda arrimahas dhan waxay u baahan yahin arrimo in laga doodo u baahan oo jinsiyadda soomaaliya cidda ah meel laisla dhigo waxaa kaloo muhiima in meel laisla dhigo maaragta qaabka doorashooyinka naga doonaa inuu tahay qaab barlamentarian qaab shacab ah dastuurka inuu aada u qeexo aaday maaragtaas iyadana ay muhiim u tahay maaragtaa marka arrimaha noocaasoo kale arrimo dood badan u baahan waayo oo aas leenahay ururada bulshada dareynta daannahay inaan waqti badan gelino talo badana ka aruurin siyaasiyiinta iyo hoggaanka xisbiyada dalka ayaa dhankooda qabowlaaca mas-uuliyiinta haystaan labada jinsiyadood ee xil dowladeed haya rofeser cabdinuur sheekh maxamed ah guddoomiyaha xisbiga mid qaran oo isagu haysta dhalashada dalka maraykanka ayaa qaba in qodob dastuuri ah laga dhigo arrinta la xiriirta jinsiyadda dalka waxaa hogaamin kara oo keliya dad wata dhalashada dalka baasaboorka dalkana wata xisbiga midowga qaranka soomaaliyeed wuxuu ballanqaadayaa hadduu xukunka helo in madaxweynaha dalka intaan la dhaarin ka hor uu baasaboorka ajnabiga miiska saari doono kan buluuga kan soomaaliga ahna kor u taagi doono si maslaxadda dalka loo ilaaliyo si aanan shaki ugu imaanin qof laba meel ka tirsan carabta waxay tidhahdaa man rakiba farasayn shaqa dubur marka mar hadday timaado xukunka soomaaliyan hogaaminaya waa madaxweynaha waa prime ministerka waa guddoomiyaha baarlamaanka intaba waxaan leenahay in sharci lasoo saaro oo ay noqdaan dad wata baasaboorka dalka salaamaan xaaji axmed raadi soomaali cable muqdisho